horta ninkii meedku ka dhacay wuxuu yiri haduu sii go'a halkan waxaanu ka sheegaynaa halkan beel ballaaran oo gaashaanbuur axmed faarax iyo beele ayaa maanta ku shirtay waxaanaanu ka soo horjeednaa waxa la wixii xirsi waxyeelaya hadday xadhig tahay iyo haddii ay meeshin kale tahay waanu ka soo horjeednaa xirsi wuxuu ka soo jeedaa talaqabeenkii beesha bariga burco boqortooyuu ka soo jeedaa ma aha nin ciyaar ciyaara ma aha waa qoys boqortooyo wuxuu yidhi ninkii jiray inkastoo askari leysha booshookiguna muuqdo ma shakiya shiil laa rabaan shidi sidaydiiye ee dabadeed aan sheekaysanayso oo libaxshaarula meyhi waxa kale oo gabayadii faarxlaanjeer ka mid ahaa anigoo aan la caabayn haddaan luuru kamaandeeyo waariya ay loodin kara sawarlada leexa qarin mayso maxamuud faarax buu ka soo jeedaa buraale raagu ka soo jeedaa talaqabeenkii beesha bariga burcuu ka soo jeedaa ee samaan talin jirtay waxa weeyaan gaashaanbuur axmed faarax iyo beele ahayd waxa weeyaan nin kale maanta waxbaan yeelayaa waan xidhayaa wax meesha baan u samaynayaa taa ma qaadan doono duniduna way isku rogmanaysaa markaa duniduna way isku rogmanaysaa waxa weeyaan waxaanu ka soo jeednaa annagu beelihii dagaalka ugu badnaa 5,000 oo nin baa imika ciidanka nagaga jira hadday janana tahay haddii ay muxuu ahaa tahay gaashaanlayaal tahay raggii dalka u soo hangabay ee ugu badnaa ayaanu ka mid ahayn xirsi xaaji cali xasan waan taagnaa anigu marka uu kaaruhu jiidhayay waan taagnaa ee uu geedka ku riday maca geedkii uu isku jiray geedka hoosta ka galay anigu waan taagnaa habeenkiina neefkii waan la cunay barigooyadaha waan la cunay marka waxa weeyaan ciidanka ugu badan baanu leenahay ee soo dagaalamay ee ciidankana ugu badan waxa weeye ilmaade rayaal dunidu iyo isku rogmanin ninkaa waxba lama yeeli karo waxba lama taabsiin karo wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.